xisbiga mucaarid ka ah wadaniga ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanay dariiq sax ah u marin xal u helidda sicir bararka aafeeyey bulshada Soomaaliland ee danyarta ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay u arkaan inay ka habboonayd in si dhab ah loo taxliilo oo arrintan loo tacliiqo. Isagoo arrimaha ka hadlaya sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga wadanina waxa uu yidhi guddigaasi inuu durbaba u qaadayo tallaabada xaggii aan saxda ahayn, macnaha waa xaggii ay xukuumaddii hore ku fashilantay ee iyadu ma taqaanaa ay horey u samaysay. Sidaasoo kale hadday yeesho oo ay isku arrin noqdaan xukuumaddii hore guddiyadii soo saari jirtay iyo guddigani uu isku arrin noqdo oo uu noqdo guddi siyaasadeysan oo shirkadana culays saaraya, shirkadana gaarsiinaya shirkado kale, arrintu ay sidaa noqoto sicir barar iyo hawshiisii aan u dhaqaaqin, guddigaasi dhibaatu keenaya. Dalkan waa ogtihiin kala qaybsanaan baa jirta siyaasadeed, mid waxa jirta dhaqaale, dhibaato dhaqaale jirta, waxa jirta arrin amni baa jirta oo shalay ugu dambeysay Muqdisho hub laga soo gurayo arkayseen oo dalkeena lagu soo duulan yahay. Waxaasoo dhibaato jira, waxay u baahan yihiin inaynu si guud u fakarro oo sida gaarka ah ee hoose aynu ka dayno. Sidaa waad ogtihiin ba bergii halgankii SNM laba garab bay ahay, garabna garabka madaxweynuhu uu ka mid ahaa buu ahaa, garabna garabka mujaahidiintii kale bay ahaayeen. Waxyaalaha garabka madaxweynaha uu ka mid kaha u dhaqankaha waxay ahaayeen inay SNM gudaheeda ka shaqeeyaan oo ku mashquulaan. Waxaad moodaa siyaasadda hadda dalka lagu hogaaminayaan inay tiyo kale tahay oo ay mashquul ku yihiin arrimaha gudaha Soomaaliland, halka Soomaaliland dhibaatooyin waaweyn ay haystaan oo ka mid tahay xoolihii oo xidhan, sicir bararkii oo sii kacaya, amnigii oo jira, amnigii oo kharriban, gudaha dalkii gudaha dhibaato ay ka jirto, duulaan lagu soo qaadayo jamhuuriyadda oo jira. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in si guud looga fakero oo si mataqaanaa ka duwan sida iminka xukuumadda wax u waddo looga fakero. Nasiib darro waxaa jirta inay sidaasi ka duwan ay u waddo xukuumaddu oo siyaasadaheedu dhan u shaqeynayaan kuwa gudaha Soomaaliland ku mashquulsan oo ah hebel muxuu yidhi, hebel kaga jawaab, hebel kale u dir. Waa arkaysa inuu madaxweynuhu wuxuu ishu ka dhigayay Cabdiraxmaan baa kelmad yidhi. Kelmaddaasi kelmad weyn ma ahayn, waxay ahayd oo keliya in uu Cabdiraxmaan ku kaftamay oo yidhi waxaanu amaahinay oo uu boorima ka yidhi xukun waanu amaahinay. Amaahintiibu madaxweynuhu ka seexan waayey, uu yidhi siduu u yidhaahdaa waanu amaahinay. Arrintaas waxay noqotay arrin cajiiba, waayo waxyaalo badan oo ka waaweyn ayaa dalka yaallo jawaab u baahnaa oo hadal u baahnaa. Arrinkaasi arrin maanta ishu dalka yaallo kala qaybsanaanta sii kala fogeynaya ama ummadda sii kala kaxaynta taageeraya ayuu noqday. Madaxweynuhuna dee halkaa inuu mataqaanaa shir jaraa'id ka qabto wax ugu wanaagsanaan lahayd inuu ka qabto arrimaha nabadgelyada yaalla, weli tukaraq shir ka muuqaban iyo arrimaheeda si gaar uga muuqaban. Waxay u baahnayd in maalintaa hore uu ka hadlay mooyaane, waxay u baahnayd inuu si weyn oo sidan ka duwan uga hadlo arrimaha dalka haysa sicir bararka, dhibaatooyinka jira, inuu ka hadlo ayay ahayd. Marka waa dareemaysaan kala qabsanaantaasina way sii badanaysaa. Amniga gudahana waa ogtihiin oo dhibaata ku soo kordhay. Waxaan rajeynaya insha allah ilaahay dhibaatooyinka inuu naga dulqaado, xukuumaddeennana uu fahansiiyo in loo baahan yahay. Maxamed Jaamac Cumar, GTN TV, Hargeysa.